shirkadda Tawfiiq oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga Soomaaliya ayaa deeq lacageed u gaaraya $10,000 iyo $600 oo kiisho raashin ah waxay ku wareejiyeen guddiga guud ee gurmadka qardho. Shirkadda oo deeqdan uga qayb qaadanaysa gurmadka la soo gaarsiinayo qoysaska ku ceerooway magaalada qardho. Deeqdan ay shirkadda Tawfiiq bixisay waxaa ka warbixiyay Cabdikaafi Axmed Siciid oo ka mid ah madaxda shirkadda Tawfiiq. Halkan haddii gurmadkii iyo arrimihii halkan ka dhacay unbaynu isugu nimi. Anagu saaka shirkadda Tawfiiq waxaanu wareejinay 600 oo kiish oo raashin ah. Haddana waxaanu ku daraynaa oo kaleeto $10,000 oo kaash ah. Waan ku daraynaa insha Allah. Tan kale waxa loo baahan yahay inta goori goortahay oo la wada joogo waddankii in maxaan kuu sheegaa magaaladii wax laga qabto. Oo yacni wadooyinkeeda iyo bilcideeda iyo hagaajiye. Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shira Cabdi ayaa u mahadceliyay shirkadda Tawfiiq. Run ahaantii waxaan mar labaad u duceynayaa, waxaan ku bilaabayaa mu'assaskii Tawfiiq oo hadda marxuum ah oo taariikh kula Tawfiiq faarax dheer, Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin dhahay. Waayo maanta Tawfiiq in halkan soo gaadho sabab foundation buu ahaa. Tawfiiq waxaan u baxshay hadda ka hor khayr wada Puntland. Tawfiiq waxay ka tahay waa muxsiniinta dhabta ah oo xoolahu dadku wax ku leeyihiin. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalkooda Ilaahay ha barakeeyo, aamiintu waa daciif, maalkooda Allah ha barakeeyo, awlaadooda Allah ha barakeeyo, xaasaska Allah ha barakeeyo, xawada Allah ha barakeeyo, madaxda Allah ha barakeeyo, shaqaalaha Allah ha barakeeyo. Meesha ay ka soo saareen Ilaah wax khayr ugu bedel, meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedel. Adduun iyo xaalad adag baa lagu Ilaah ku badbaaday. Waxaan ku adkeynaynaa war ducadaas qaata, war u soo tartama, war maanta haddaan aragtaan ha fariisanina shirkadow. Shirkadda Tawfiiq sida hadda inoo sheegay ninkale Cabdikaafi, guddigaygana waa ku jiraa oo dhinaca ganacsatada buu kaga jiraa guddiga dhaqaalaha, ragga waxa uruun ayuu ku jiraa. Haddana wuxuu ku hadlayay magaca shirkadda Tawfiiq, wuxuu sheegay inay keeneen 600 oo kiish oo lagala wareegay oo raashin ah, waana kala wareegnay. Wuxuu kale hadda noo dhiibay lacag $10,000 ah, iyadana waa kala wareegnay. Waxaan sheegaynaa haddii rabid mucid kasta oo wax noo dhiibta inaan mar walba sheegayno dadka wax noo dhiibay. Sidaan xalay ugu darayay saxaafadeedkaygii, waxaa caddaanaya ciddii wax keentay, waana loo ducaynayaa, waana cadaanaysa. Xabiib Radan Cabdi, warbaahinta SBC magaalada Qardho.